magaalada lascaanood ee xarunta gobolka soo ayaa si weyn looga dabaaldegay xuska 18-ka May, iyadoona halkaas ay dhoolatus ballaaran ay ku sameeyeen ciidamada militariga booliiska. Waxaana xafladan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee wasaaradaha maamulka gobolka soo iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada lascaanood. Bulshada qaybaheeda kala duwan halka waxaan isugu nahay munaasabad. Maanta waxaa muuqatay lascaanood waxaa la yidhi hunuuno hadal ma aha, mirisina wax arag ma aha, in lascaanood maanta ay fagaarihii taagan tahay. Waxaan leeyahay lascaanood hambalyo hambalyo. Waxaan rabaa inaan hadalka soo koobo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin isoobaxa la isoo baxay. Aniga sawirkana iga dhex muuqda, sawirka iga muuqda waxaa weyn oo maamulka gobolka iyo ka degmadu ay mid la qarin karo maaha. Taa macnaheedu maaha inaanu dhaliinayno kuwii xukuumadda uga horreeyey, laakiin waxay muujiyeen wadcaro ay noosu agaasimay xafladda qiimaha iyo qaayaha badan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaantii waxaad muujiseen sida ay inooga go'an tahay maalinta waa inaad aaminto heshiiskii lagu qaaday lagu galay aydin may inaad aaminto wey. Marka labaad inaad codkaaga samaysato. Marka saddexaad inaad samaysato ururkaaga. Yaa kaa xiga madaxweynaha marka halkan idinaa kaa mixi sidaa taa ha loogaado inaan baan jeedinayaa oo maanta aan u jeedinayaa dadweynaha reer lascaanood. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad u muujiseen qaranimadiina jamhuuriyadda Soomaaliya. Degmada lascaanood bulshada ku nool waxa la yiri madaxdu gobolka degmada waxay qabteen dadaal badan iyo shaqo. Haddii aan dadka reer lascaanood wanaagsanayn madaxweyne shacbiga reer sool haddii la odhan jiray Soomaalilan ma ogola ciddii kuu keeni jirtay been ayay kuu sheegaysay. Kadhegta kuu saaraana waa been ha rumaysan. Nin kastoo ku yidhaahda sool ama lascaanood Soomaalila lagama ogola waxa laala wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Qiimaha iyo qaayaale waa wax lagu faanaa. Maanta inay kow noqotay horaanay u dhicin in reer lascaanood degmada lascaanood dhammaan la ysugu soo baxo fagaarayaasheeda kala duwan ee degmada lascaanood. Afarqad Nuuriye, telefishinka CBA, lascaanood.